waad ka damqatay ilaa iyo haddana waad ka gamin la'dahay. Waa huba dhibaatadii soo gaartay gabadhii yareed ee soomaaliyeed ee gaariga tagsiga dhexdiisa xaajada looga gudanayo. Qof kastoo damiir leh ayaa ka damqanaya. Inta muuqata ee soo bandhigtay iyaga oo ka hun waxaa ka badan oo boqol jeer ka badan inta iyagu aan baraha bulshada kasoo muuqan, laakiin ka hurdila dhibaatada soo gaaray gabadha. Cadaalad weli maysan helin haddaba, laakiin maamulka caabud wax waxa uu gacanta ku dhigay saddex rag oo master miniska ama madaxdii ugu sarreysay ee howlgalkaas dhacayay ahaa. Hal nin ayaa isagiina baxsaday. Haddaba dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay arrintan ku dhug leeyihiin ee sawiradooda la helay, maadaama maamulka caabud wax uu diiday in xitaa hal xog laga bixiyo kiiskan, la doonayo in qaab qabiil lagu xaliyo maadaama gabadha iyo wiilashaas ay deegaanka kasoo wada jeedaan. Marka laga reebo hal wiil oo usoo cararay magaalada Muqdisho. Haddaba aan idinla wadaagno, ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saciid. Gabadha ayuu ku heeb yahay. Ninkan kale aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Muscab Jilay, sidoo kale gabadha ayuu ku reer yahay. Ninkan kaleeta aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiin Axmed, oo ah ninkii Muqdisho usoo cararay. Waa dadka kasoo jeeda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana hooyadii ay kasoo jeedo Cabdiwakh abtiyaal u yihiin dabcan si kala daan gabadha beeshee. Okay, ninkan Muqdisho usoo cararay, saddexdan nin kaleetana waa la qabto, halina naga maqan, waan sawirkiisa uli helay. Nimankan ficilka ay sameeyeen ficil aad iyo aad u naxrin badan u ahaa. Wuxuu ahaa ficil intii la arkayay muuqaalada layska duubo kii ugu bahalsanaa gabar indhaheeda aad ka akhrisan kartid miskiinnimo, yar oo garaadkeeda uu yar yahay weliba, oo jalbaabkii gashan oo gaari dhex saaran oo sidii la rabo laga yeelna. Runtii ficilkaas dhul soomaaliyeed inuu ka dhexdhacay ayay dad badan xitaa ilaa iyo hadda u qaadan laayihin. Maamulka caabud wax, sida aan ka xaqiijinay wariyaal deegaanka, saddex rag oo gacanta ku dhigay oo ficilkan ka dambeeyey habeen ka hor ilaa iyo hadda waxa uu diiday in lasoo bandhigo, waxa uu ka gaabsaday in warbaahinta xog laga siiyo, waxa la sheegay in la damacsan yahay in gabadha aragteen ilaahay idinku dhaashay Soomaaliya ee miskiinta ahayd ee dhibaatada xun uu ku dhacday inay xaalkeeda lagu baabi'iyo wax loo yaqaano xaal Soomaali. Odayaal intay fariistaan geel iyo ama lacag la kala qaato la dhaho alaga gabadhii dhib waa ku dhacay, xaalka halkaasa ku ekaa. War gabadhii waxaa laga toogtay sumcaddeedii, waxaa dhimatay dumarnimadeedii, waxaa loo geystay waa jireemo, waa dembi weyn, dembi weyn waay. Wax kasta inta adduunyada ku nooshaa waxaan ka hari doonin oo raad xun ku yaala doona waay. Saddexdan nin aad u jeedaan iyo mid kaloo noo dhakanayo weli sawirkiisa aynaan helin, dembiilayaashii ahaayeen. Waxaana loo baahanyahay in cadaalad siman ay hesho gabadhaas oo saddexduba shareecada Islaamka iyo waxa uu ka qabo xeerka noo yaalaba lagu fuliyo. Ma aha in loo oo ku celinaa, ma aha in loo dhaqmo dhaqan Soomaali, arrintan ma aha in lagu soo gabagabeeyo xeer Soomaali. Mar muxuu u taraa xeer Soomaali gabadha aragteen? Ilaahay baa ila ogey, ila ogey gabadhan waxa ku dhacay nabar weyn. Waxaa kale oo iyadana jirtay nin kale oo halis ah oo magaalada Muqdisho jooga, horeyna idin kala hadlan, hadda wuu xiran yahay. Fiiri, waxaan in issoo talaayaan waa la dareema, waayo sababtu maxay tahay? Sababta ugu weyn waxay tahay iyada oo aan la fulinaynin, iyada oo aan la fulinaynin wax sharci ah oo qofkaas ka cabsigelinaa. Qofkii waa la iska fiirsana, waa la iska daynaa, waxaasna wax socon kara maaha. Waxaa jira hadda ninkan oo horey aan idiin sheegnay arrintiisa oo sawirkiisa aad u jeedaan, waxa uu ahaa nin halis ah. 2020-kii aan la dagaalannay, si kastaa cadeymo u keennay, ficiladiisii uu haayaan keennay, waa la xiray, waa la soo daayay. Nairobi wuu cararay, waa soo laabtay, waa wadaad aan noqdo nooga sheekeeyay, wuuna soo wacay, waa masaajid aan ku jiraa, waa fiicana. Hadda toddobaad ka hor, gabar yar oo guursan rabtay oo uu muuqaalo hore uga haayo rakaatay, dahabkiina waa ka qaatay, lacagna waa ka qaatay, gabadhiina mustaqbalkeedii baraha bulshada ku faafiyay, arooskeediina meeshuu ku baabay. Warta nabaddu ku xiran yahay, ilaa hadda cadaalad ma helin gabadhi, waana la soo deyn rabaa sida warar sheegaya. Marka waxaan waa xoogeysteen, saddexdan nin keliya ma aane, magaalada saas waay, guud ahaan Soomaaliya jaq waay, meel kasta oo la joogana waxaa muhiim ah
إن قفك الصوماليات قفك استبقبير على طلعتي وبهلاً إسكقبتو هداي سن جرين دولة أما شرعي ما تكن كقبناه ما حاكي أنا فيري أفر مقالو كل الدون أو يصدر والله بالله تنو عش قرار وان حي معني جبر لفيرة حتى وارك مد مال بعاد وراح جرتو أو سيد اللي ربلي يلا وارك وروحان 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 نقاني وما أها وحن وواحد بهالني ما هدا عبدوا كيس كتهاجن الدولة دي هلك كجت أجا عم تقوها يسوا شخصياتك إيه هدنا الربين كورا إن عبد هذا السوق يستاج إيه لا يرجع بصنع حتى وحاس وحلا قاعدة كرمية وحلا قاعدة كرمة حالة ذا بهالني ما ذا يعني كمد ويلو تبر وقرا قلت ورشيطان هدو كماري أو أجمع سميسين حتى أو إلى هي يا أتكبخ ويسين وروحين قرصدة لعل الله إنه إلى هي كعفيو توبت كان وحن ما أهم وح بلشده الصوماليات كل حجري كرتو عدالة دي ربطة قبل أسيارة مسكينتها المستقبل كذي بابا